soo dhawaada saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka 12ka bisha 12aad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamida dawladda Itoobiya oo ka cagajiideysa dalabka gaamid madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Laftagareen oo ku doonayo inay la fuliso qorshihiisa muddo kororsiga muxuu yahay isbahaysiga cusub oo ay dhisanayaan afarta madaxweyne maamul goboleed ee siyaasad ahaan sida dadban iyo sida tooska ahba kaga soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faahfaahin kala duwan oo kasoo baxaya dagaalka dhacay degmada Mahaday iyo xubna shabaab ah oo nolosha lagu qabtay madaxda dawladda federaalkii kuwa Jubbaland oo laga mamnuucay gobolka Gedo iyo booliska Muqdisho oo soo bandhigay konton iyo koox qof oo wajahaya eedeymo culus intaas ay saaxiibayaal waxa yahayeen qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka aad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sana muuqaalka like saar share gare oo la wadaag saaxiibada aad ku maasantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan aadna warkii ofitsa madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Laftagareen ayaa la sheegay in cagajiid uu kala kulmayo dawladda Itoobiya oo uu ka doonayo inay la fuliso qorshihiisa muddo kororsiga maadaama uu wajahayo mucaarad aad u adag sida ay warbaahintu u sheegeen ila wareediyo xogogaalo Laftagareen ayaa taliska ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu u yahay magaalada Beedhabo waxa uu ka codsaday inay la fuliyaan qorshihiisa ah in siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ee Muqdisho jooga aysan soo gelin deegaanada maamulkaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed oo doonaya in xafiiska uu sii joogo sanad kale oo muddo kororsiya ayaa cadaadis kala kulmaya siyaasiyiin u badan kuwii uu ka hor istaagay oo doorashada baarlamaanka siyaasiyiinta diidan in Laftagareen uu sii joogo xafiiska sanad dheeraada ayaa intooda badan ku sugan Muqdisho mana tagi karaan Baydhabo ama magaalooyinka kale ee maamulkaas si loolan siyaasadeed ay ugu furaan damac Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa la sheegay in dawladda Itoobiya uu kala kulmay diidma ah in qorshahaas aysan fulin karin maadaama xiriir wanaagsan haatan uu kala dhexeeyo dawladda dhexe iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed ay Addis-Abeba ku kulmeen halkamaha salaad iyo dhegiisa Itoobiyana ay xiriir toos ah sameysteen Laftagareen waxa uu qudareynaya in ciidamada Itoobiya ay ula shaqeeyaan si la mid ah sanadkii 2018 oo doorashada ay u boobeen xilligaas oo dawladdii farmaajo ay awood ciidan kursi ku geysay Laftagareen hadda waxay xogtani sheegaysaa in Laftagareen uu ka qoostay in qorshihiisa garab uu kaga helay ciidanka Itoobiya si deegaanada maamulkaas looga hor istaago siyaasiyiinta deegaanka ee doonaysa in doorasho la qabto ciidamada Itoobiya ayaa lagu xasuustaa in sanadkii 2018 ay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ku qasbeen inuu iscasilo oo doorashada uu ka haro oo halka Muqtar Roobow ay soo xireen oo dawladdii farmaajo oo Muqdisho ugu xirnaa ilaa xukunka uu ka degay waxaa sii xoogaysanaya qorshaha siyaasiinta mucaaradka oo intooda badan xilalka haya dawladda federaalka kuwaasoo ka midaysan in Laftagareen laga qaado kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed maadaama dhammaantood ay dhibanayaal siyaasadeed u yihiin ducada kalena afar madaxweyne goboleed ayaa dhisaya isbahaysi cusub oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud afar madaxweyne maamul goboleed ayaa la filayaa inay yeeshaan iskaashi ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladda uu hoggaamiyo iskaashigan ayaa waxaa abaabulkiisa wada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxaana horey qayb uga ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Laftagareen halka la filayo inay ku soo biiraan madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland Axmed Cabdi Kari Qoorqoor iyo Axmed Madoobe xiriirka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa soo hagaagaya sidaay sheegayaan xoogo kala duwan taas oo sahlaysa in Axmed Madoobe uu ku soo biiro xulafadan cusub laakiin Axmed Madoobe waxa la fahamsan yahay in saaxiib dhab ah ay yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaana taasi ay shaki gelinaysa sida isbahaysigan uu awood kaga hortagi karo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdiisa Saciid Dani iyo Axmed Madoobe madmadow ayaa soo kala dhexgalay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud kadib waxaana hadda ay isu diyaarinayaan in diboorka ay kaga jafaan xulafaysigooda dibna ay u soo celiyaan saaxiibtinimadoodii xoogganayda Axmed Madoobe waxaa la filayaa inuu ku soo biiro iskaashiga ay sameynayaan dawlad goboleedyada qaarkood Saciid Dani Madoobe Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa lagu wadaa inay ku midoobaan isbahaysigan cusub sida xogaha lagu helayo
مدحونا حسن شيخ محمود يا مدحونا بنتلان سعيد عبد الله الدني فردي أيكو يشين مقدشة دوان ويكو كلك عين وحيابها فردي قاس اللوغة هذين وحكم إذا قد يد كونفر قلبيد قرهان دور شعيك سعيد دني وحال شغي إن حسن شيخ محمود حلقة سوكد البضي إنو جوجيو دق دقاقية كدن كهلافت قرين أي معارض كونفر قلبيد أي كودان مقدشة تاسو حسن وديدي مدحونا بنتلان او كدن بي اسكاشيغا كدن كا حسن شيخ ايا شركي قلاو سيرادة بنتلان اي تدوبات كي تغي وحاو آدو قد اللي عيي سياسة مدحونا حسن شيخ محمود او كوة دلك احان سيدو كلا او ورري رئيسي لوساري حمزة عبد برع دني ايا قليس او سيرادة كلا در دارمي عيني سنجري دونين وحوات شقينا او اللي يلان ايان الدولة فدرالك تن اي انتا اي واح اسلام يلدغيان عيساقي مدحونا حسن شيخ محمود dhanka kale dagaal ayaa ka dhacay degmada Mahaday xubna shabaab ahna nolosha ayaa lagu qabtay wararka naga soo garay gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu dhaxay ciidamada dawladda oo kaashanaya dadka deegaanka xubna ka tirsan kooxda shabaab oo ku dhaxmaray deegaan hoostaga degmada Mahaday dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanku ay weerareen deegaanada Obale iyo Nasuur oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeelaha Dhexe halkaas ay ku sugnayeen xubna ka tirsan maleeshiyada shabaab Kabtan Abuukar Axmed Taqi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta gudaha waxa uu sheegay in qasaare aad u badan uu gaaray shabaab isla markaana qasaarahaasi uu ahaa dhimasho iyo dhaawac aad u badan sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada huwanta ay nolosha ku qabteen afar ka mid ah xubnaha shabaabka ee dagaalku kala dhaxay kuwaasoo midkood dhaawac u yahay sidoo sheegay taliyuhu Kabtanka waxa uu tilmaamay in qorshahoodu yahay in kooxda shabaab ay ka nadiifiyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka si shacabka Soomaaliyeed u helaan nabad buuxda oo ay ku naaloodaan howlgallada dagaal ee ka dhanka shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxa jab xoogan lagu gaarsiiyay maleeshiyada iyadoo ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka iskaashanaya ay kala wareegeen deegaano hor leh oo sanado badan ay iska maamulanayeen shabaabku geesta kalena madaxda dawladda federaalka iyo kuwa Jubaland waxa laga mamnuucay gobolka Gedo gudoomiyaha degmada Dolow ee gobolka Gedo Maxamed Xuseen Cabdi Lafey oo qabtay shir jiraayid waxa uu sheegay in garoomada gobolka Gedo isan ka soo degi karin madaxda ka tirsan dawladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubaland gudoomiye Lafey ayaa sheegay in mas'uuliyiinta dawladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubaland isku dayaa inay yimaadaan deegaanada gobolkaas oo amray in dib loo celiyo sidoo kale waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya arrimaha gobolka Gedo oo isaga mas'uul ka yahay oo lagala xiriirayo inkasta uusan sheegin cidda uu taasi siisay Lafey ayaa la sheegaya in gacansaar uu la leeyahay saraakiisha ciidamada Ethiopia ee gobolka Gedo uuna taageero weyn ka haysto arrintan ayaa aad uga sii dareysa xaaladda hubantilaanta ah oo ka tagnayd gobolka Gedo kadib geeridii taliyihii hay'adda nabad sugidda qaranka ee gobolka Gedo Bakaal Kooke oo qaraxay ku qaarijiyeen maleeshiyada shabaab Gedo waxaa muddooyinkii dambe ragaadiyay khilaaf ku saabsan awoodda gobolka oo Itoobiyaanku ay dhexdhexaadin la wadeen maalmo ka hor unbay ahayd markii garoonka diyaaradaha dhinacadee ee magaalada Muqdisho ciidamada dharacadda ah ee Nisa ay ka hor istaageen inuu ka dhoofo siyaasi ka soo jeeda gobolka Gedo siyaasigan oo gacansaar le madaxweynaha Jubaland ayaa lagu magacaabaa Cabdullaahi Cabdi Qariyow Cabdullaahi Shimbir waxaana laga reebay diyaaradii uu la socday oo ku wajahnayd magaalada Balataxaw ugu dambeenna booliiska Muqdisho waxay soo bandhigeen 50 qof oo wajahaya eedeymo culus taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay 50 qof oo dhalinyaro ah kuwaasi oo ku eedeysan in dhacay ka geysanayeen degmooyinka magaalada Muqdisho sidoo kale dadkan qaar waxaa loo haystaa inay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriya iyo farsamooyin kale oo ay wax ku dhici jireen sida warbaahinta uu sheegay afayeenka booliska oo shir jiraayid qabtay degmooyinka hodan hool wadaag dayniile wadajir yaqshiid warta nabada dharkeenley iyo kaaraan ayuu sheegay afayeenku in dadkan laga soo kala qabqabtay isagoo shaaciyay degmo kasta inta laga soo qabtay waxaana dadka ugu badan laga soo qabtay degmada yaqshiid sidoo kale afayeenka ayaa sheegay in dhalinyaradan ay ku wareejiyeen hay-adaha garsoorka si loo maxkamadeeyo halka howlgalladuna ay sii soconayaan si nabad looga dhigo caasimadda Soomaaliya gudana saaxiibyal waan nagaynta warka channelka dabagalka wararka dad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe saar muuqaalka like saar share gare oo la wadaag saaxiibada dad kuma santahay daawashada warkeena
مدك حيقين تنكو كل مدونو نبادينو نولو كلانتو يمان الله.